kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan maanta soo qaadan doonaa ninka adduunka ugu qosolka badan. Waxaan filayaa inaad in badan fiidiyowgan ku qosli doonto. Waxaadna ka daawan doontaa fiidiyowgan shabakadda Xismaal. Biljam Gilmore waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka dunida ugu qosolka badan. Ninkan isaga ah oo u dhashay dalka Itoobiya, waxa uu iskuulka qosolka lagu barto ka furay dalka Itoobiya, wuxuuna mar la wareysto sheegay in qosolku uu caafimaad u yahay qof walba oo bini'aadam ah. Ninka lagu magacaabo Biljam Gilmore oo BBC-da ay wareysatay ayaa waxa uu sheegay in qof walba carruurnimadiisa uu qosolka ku bilaabo, balse marka uu qofku weynaado uu qosolka ka yaraado ama ka dhamaado. Sidoo kale, ninkan reer Itoobiya ah waxa uu sheegay in qosolka oo la badiyaa ay la micno tahay iyada oo jirka la dhiso, muuqaal ahaan iyo maskax ahaan uu qosolku daawo u yahay dadka oo dhan. Ninkan mar la weydiiyay Biljam Gilmore in mushkiladaha Afrika ka taagan qosol lagu xallin karo, ayaa waxa uu sheegay in horey ay u dhacday shir looga hadlayay arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, lagu soo qaatay mowduuc ku saabsan in qosolku uu dadka u sahlayo isfahan iyo xiriir wanaagsan inuu dhex maro, ayuu sheegay Biljam Gilmore. Biljam Gilmore ayaa haysta rikoorkan, mar walibana difaacda rikoorka ah ninka adduunka ugu qosolka badan. Ninkan Biljam Gilmore waa nin funny ah, aadna u qosol badan. Marka aad wejigiisa daahato, waxaad ka dareemaysaa farxad, sida uu carruurta uga qoslaysiinayo. Iskuulkan ayaa in badan ay ka helaan carruurta farxad. Biljam dadka reer Itoobiya waxa ay dhahaan King Lover, oo ah boqorkii qosolka. Waan filayaa in aad tagi doontaan iskuulaadka uu Biljam dadka qosolka ku baro. Waxaa xusid mudan in dadka Afrika intooda badan ay yihiin dad aad u cara badan. Markii aad aragto wejigooda, aadna kala garan karin farxaddooda iyo murugadooda. Balse waxaa nasiib ah in laga helo Afrika sida Biljam Gilmore, oo ah in uu noqdo Biljam Gilmore oo qof Afrikaan ah ninka dunida ugu qosolka badan. Guud ahaan, waxaan halkaasi ku soo koobayaa ninka adduunka ugu qosolka badan. Biljam Gilmore ayaa maanta qalinka u qaadanay. Haddii aan nahay shabakadda Xismaal, waxaa halkan ka daawan doontaa warbixino cajiib ah oo kuwani kasii khatarsan. Guud ahaan, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintii aan kusoo qaadanay maanta ninka adduunka ugu qosolka badan, Biljam Gilmore. Sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan na dhiirigeli, subscribe dheh, like dheh, sidoo kale gambaleelka furo si mar waliba ay warbixinadeena kuu soo gaaraan.